madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta dib u habeyn ballaaran ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga dalka iyo ugaasiinka madaxtooyada qaranka soomaaliyeed wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabisi xilka qaadis loogu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta amniga dalka doctor aamina saciid cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka sareeyagaas daahir aadan cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaashaan la dhexe odowaa yuusuf raage oo loo dalacsiiyey sareeyo guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guuto cabdalla maxamed cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeennimada agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka gaashaanla sare cabdulqaadir maxamed nuur jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeennimada agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 8-aad 2018 waxa uu madaxweynuhu u magacaabay fahad yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sareeyo guuto saciid axmed kadiya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed gaashaanla sare zakiya axmed xuseen oo loo dalacsiiyey sareeyo guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed gaashaanla sare xasan nuur olujoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa faray dhammaan mas-uuliyiinta la magacaabay in ay si hufan ugu soo dhalaalaan qoyinkii loo igmaday cabdiqaadir cali guuleed j t n t v magaalada muqdisho